madaxweynaha dalka Mareykanka Barack Obama ayaa wacad ku maray inuu tallaabo adag ka qaadi doono dowladda Ruushka oo lagu eedeeyay inay faragelin ku sameysay ololihii doorashada madaxtinimada dalka Mareykanka. Waxaa loo baahan yahay in aynu tallaabo qaadno, waanaynu qaadi doonaa, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Mareykanka Barack Obama oo la hadlayay idaacadda Mareykanka laga leeyahay NPR. Madaxweynaha dalka Mareykanka Barack Obama ayaa ku eedeeyay dowladda Ruushka inay jabsadeen iimaylada xisbiga dimuqraadiga dalka Mareykanka iyo mid ka mid ah shaqaalaha ay isugu dhowdhow yihiin Hillary Clinton, laakiinse dowladda Ruushka ayaa si adag arrintaasi u beenisay. Madaxweynaha la doortay ee xisbiga jamhuuriga Donald Trump ayaa sidoo kale eedeymahaasi ku gacan saydhay, waxaanu ku tilmaamay kuwa macno darro ah oo dana siyaasadeed laga leeyahay. Hay-adda sirdoonka Mareykanka ayaa sheegtay inay hayaan cadeymo muujinaya in kuwa jabsaday internetka xisbiga dimuqraadiga ay ku tuhunsan yihiin inay xidhiidh la leeyihiin dowladda Ruushka. Maalintii Khamiistii ayaa nin u hadlay aqalka cad ee dalka Mareykanku waxa uu sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku lug lahaa weerarada dhinaca internetka ee lagu soo qaaday ololihii doorashada Mareykanka. Mustafa Maxamed Cumar, Star TV, Hargeysa.